Komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal, taas oo ay ka wada hadlayeen sidii looga wada hawlgali lahaa doorashada madaxtooyada ee dhawaan ka dhici doonta dalka. Kale waxay halkaas hadalka uga soo jeediyeen ciidamada qaranka ee gobolka Awdal, waxayna tilmaameen aynu kula shaqaynaynaa Komishanka qaranka iyo kuwa goobahaba. Waxaanu diyaar u nahay inaanu qabsanno waajibaadkii qaran. Waajibaadkii qaranku noo gudbay hadalku intaa taliyaha qaybtiinu sheegay wey. Waxaan qabanaynaa maanta inooguma horreysay waxaan ka shaqayn jirnay waan qabanaynaa tii uun baan yara adkaynaynaa oo dadaal ku daraynaa. Haddii Ilaahay raado, waxaa jooga Komishankii qaranka, wakiilkoodii gobolka u jooga baa jooga, gudoomiyihii Komishanka ee gobolkaa jooga. Wixii ay inoo sheegaan baan dhigaha ku qaadanaynaa, taasaan ku shaqaynaynaa. Goobta nabadgelyadeeda waxaa laga amar qaadan doonaa haddii la yidhaahdo muxuuada gudoomiyaha goobta jooga ayaa shaqaalaha sagaalka qof ee goobta joogaba ay ka amar qaadan doonaan. Nabadgelyadu idinka idi khusaysaa, aad iyo aad baad idii soo arkay. Nabadgelyada aad baad ugu fiicantihiin. Waxaa weeyaan askarigu u dhaarsan yahay, qaranku u dhaartay, qarankii aad u dhaarateen madaxweynihiisii baa la rabaa in la soo saaro. Waa kale maaha, maanta waxaanu u fadhinaa inaynu u diyaar garowno inaynu beri subax shanta iyo barka waajibaadkii qaran aynu gudanno, ee ahaa in la hirgeliyo doorasho xor ah oo qof iyo hal oda. Qaybta aad ku leedihiin weligiina ku lahaan jirtiin waa qaybta sekuuritiga, waa ammaanka. Ardadaa baxaysa, gaariga ay la socdaan, iyo sanduuqaa baxayaaba ammaankiisu madaxiinu saaran yahay, dushiinu saaran yahay. Wax allaale wixii ammaana hadday xaalada timaado cidda go'aanka qaadanaysa ammaanku waa idinka. Maamulka goobta iyo ka shaqaynteeda waxaa leh gudoomiyaha goobta awaamirta isagaa siinaya, ciidamada iyo shaqaalahaba. Marka sekuurita timaado, hawsha waxaad u saaran tahay waa askariga, ama boolis ha noqdo, ama milatari ha noqdo, ama asul ha noqdo, isagaa difaacaya. Tusaale ahaan, sanaaduuqda waa la qaadayaa, beri subax baa salaada la kala gurayaa, goob baa la geynayaa, goobti caawa laga codaymaya, bre laga codaynaya. Shaqaaluhu markay halkaa dhigaan waxay uga tegayaan saddexda askari ee la socda sanduuqa. Saddexda askari waxaa laga rabaa inay isqorsheeyaan oo u soo jeedaan oo ilaaliyaan, ee aanay mararka qaarkood siyaabaha dhaca aanay u dhicin waxba faahfaahin ma inimaka waa ogtihiin in qofku intuu iska siyara qaato baalkii qoryihii uu ku mashquulo wax kale dabeedna laga faa'iidaysto. Waxaan ugu dardaarmayaa inay shaqada qaranka iska saartaan xil weyn. Waa Shucayb Maxamed, kaan Shucaabiga, STV-ga caalamiga ee bulsho, magaalada Buurama.